dowladda Eritrea ayaa soo saartay warmurtiyeed aan horey looga baranin, iyadoo warmurtiyeedkani ku eedeysay laanta sirdoonka Mareykanka ee CIA ay Eritrea u maleegtay afgembi, waxayna xukuumaddaas maray warmurtiyeedkani carabka ku dhufatay laanta sirdoonka Israa'il inay ka dambaysay afgembigani la damacsanaa amaba si ay gacan ka geysatay. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in afgembi milatari lala damacsanaa sanadka markii uu ahaa 2011, balse hadda ay heleen macluumaad dhammaystiran oo afgembigani la damacsanaa muujinaya. Afgembigani la damacsana waxaa qayb ka ahaayey tiri xukuumadda Asmara in kacdoonka shacabka gudaha Eritrea laga abaabulo si awoodooda dowladnimo loo wiiqo. Warmurtiyeedka ka soo baxay xukuumadda Asmara oo ku qorna afka Tigreega waxaa si toos ah loogu magac dhabay shaqsiyaadka iyo laamaha afgembiga loo maleegayay ka qayb qaatay ee sheegtay inay ku kulmeen magaalada Nairobi. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR waxay CIA-da ku amartay inuu gacan ka geysato sida ay shacabka Eritrea uga qixi lahaayeen dalkooda. Waa sida warmurtiyeedka xukuumadda Asmara lagu sheegay oo kooxaha afgembiga maleegayay kooxaha qaranka kubadda cagta Eritrea inay dalkooda ka baxsadaan oo ay wadamo kale magangelyo weydiistaan ayay ku dhiirigeliyeen, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkani. waxaana taa tusaale ugu filan kooxda kubadda cagta Eritrea ee Nairobi ciyaar ka qayb galayay ee diiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warka Star TV.